kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada channelka caafimaad maanta waxa aan ka hadlaynaa maxaan ka ognahay kaadida timaada galmada kadib ma tahay mid faa'iido ugu jirta lamaanayaasha kaadidaasi saameyn ma ku yeelanaysaa in haweeneydu ay uur qaado sidoo kale xanuunada lagu kala qaado galmada miyay wax faa'iido ah u leedahay kaadida timaada galmada kadib qodobadaasi ayaan kaga hadli doonaa casharkeena maanta janalkan caafimaadna waxa uu gaar u yahay cilmiga la xiriira caafimaadka fadlan haddii aad ku cusub tahay marka hore subscribe dheh share garay nagu soo biir isla markaasina qaybta hoose ee dambe waxa aad noogu reebi kartaa faaladaada ama fakarkaaga kaadida timaada galmada kadib ayaa waxa ay caawisaa ka hortagida cudurrada lagu kala qaado galmada cudurrada galmada lagu kala qaado waxa ay yimaadaan marka qof qaba mid ka mid ah xanuunada lagu kala qaado galmada uu u galmoodo haweeneyda ama haweeney qabta mid ka mid ah xanuunadaasi in loo galmoodo marka bakteeriyada ay gasho marinka kaadi mareenka badanaa waxa ay u sii gudubtaa kaadi haysta sidoo kale ma ahan fakrad xun in la kaadiyo galmada kadib laakiin dadka qaarkiis waxa ay u badan tahay in ay kaadidaasi ay u tahay faa'iido weyn oo ka yareynaysa halista xanuunada lagu kala qaado galmada tusaale ahaan dumarka gaar ahaan kuwa u nugul cudurrada lagu kala qaado galmada in ay kaadiyaan galmada kadib waxa ugu jirta faa'iido badan maxaa yeelay waxa aad u yar ama u gaaban marinka kaadi mareenka iyo kaadi haysta sidaasi awgeed bakteeriyada ayaa wax ay dhakhaatiirtu qaar ay sheegayaan in aysan halkaasi ku safri karin laakiin dumarka aan u nugleyn cudurrada galmada lagu kala qaado wax faa'iido ah uma lahan haddii ay kaadiyaan galmada kadib wax saameyn ahna kuma yeelanayso dumarka ayaa ilaa 30 jeer uga badan inay qaadaan xanuunada UTI-ga ama xanuunada galmada lagu kala qaado marka loo eego ragga tani waxa ay sabab u tahay laba arrimood marka hore kaadi mareenka haweenka waxa uu u dhow yahay xubinta taranka ee haweenka iyo malwadka ama halka laga saxroodo tan macnaheedu waxa waaye in bakteeriyada aysan si sahlan ugu faafi karin aagaasi oo aysan ku fidi karin kaadi mareenka midda labaad waxa ay tahay kaadi mareenka haweenka waxa uu ka gaaban yahay kan ragga tani macnaheedu waxa uu yahay in bakteeriyadu ay gasho kaadi mareenka ay kaadi haysta si fudud ay ku gaarto dhinaca kale ragga wax faa'iido ah uma lahan haddii ay kaadiyaan marka xaasaskooda ay la galmoodaan kadib maxaa yeelay kaadi mareenada ragga aad ayuu u dheer yahay bakteeriyadana waxa ay haysataa waddo dheer oo ay ku safarto si ay u keento xanuunada ka midka ah xanuunada galmada lagu kala qaado sidoo kale cilmi baaris kale ayaa waxa ay sheegaysaa in ragga wax faa'iido ah aysan u lahayn haddii ay kaadiyaan marka xaasaskooda ay la galmoodaan kadib maxaa yeelay kaadi mareenka ragga oo aad u dheer awgeed bakteeriyadu waxa ay haysataa bay leedahay cilmi baaristaasi waddo dheer oo ay ku safarto si ay u keento xanuunada UTI-ga ama xanuunada galmada lagu kala qaado culimada caafimaadka ayaa sheegay in kaadida ay timaado 30 daqiiqo gudaheeda markasta oo galmo la sameeyo kadib laakiin waxaa jira haweenka qaar ama ragga qaar oo aan wax kaadi ah iyagu qaban marka ay galmo sameeyaan kadib taasina waxaa keeni kara xanuuno ama in kaadida ay yartahay sidoo kale in la kaadiyo galmada kadib kama hortagayso in haweenku ay uur yeeshaan xitaa haddii ay kaadiyaan 10 jeer
inta galmada ay socoto biyaha ragga waxaa lagu sii deeyaa marinka xubinta taranka ee dumarka halka kaadida laga soo daayo ama ay ka timaado kaadi mareenka labadaasi tubo gabi ahaanba afkooda waa uu kala duwan yahay sidaasi awgeed kaadida ka timaada ama laga soo daayo kaadi mareenka marna bannaanka uma soo saarayso ama wax waxyeelo ah uma geysanayso walax ku jira ama dareere ku jira ama dhex fadhiya marinka xubinta taranka ee dumarka haddii marba ay gasho shahwada xubinta taranka ee dumarka dib uma soo laabato shahwadu waxa ay iska sii wadanaysaa markaasi safarkeeda iyada oo isku dayaysa in ay bacrimiso ugxanta ama ukunta daawadayaal casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay kaadida marka galmo la sameeyo kadib in ay yareyso qatarta xanuunada lagu kala qaado galmada laakiin kaadida kama hortagto gabi ahaanba xanuunada lagu kala qaado galmada waxaa jira siyaabooyin kala duwan oo looga hortago xanuunadan UTI-ga ama xanuunada lagu kala qaado galmada waxaa ka mid ah in qofka uu cabo biyo fara badan gaar ahaan 8-10 galaas maalintii taas oo bakteeriyada bannaanka u soo saari karta maxaa yeelay mar walba oo qofka uu isticmaalo biyo badan waxaa qabanaysa kaadidaasina waxa ay muhiim u tahay in bakteeriyada bannaanka loo soo saaro sidoo kale tallaabada kale ee ka hortagaysa xanuunada lagu kala qaado galmada waxaa ka mid ah in qofka mar walba uu kaadiyo gaar ahaan 3-4 saacadood oo kasta sidoo kale in xubinta taranka ee ragga iyo dumarkaba in lagu nadiifiyo biyo diiran ama kulul maalin walba waxay taas caawineysaa in xanuunadan UTI-ga ama xanuunada galmada lagu kala qaado ay yaraato sidoo kale tallaabada kale ee ka hortagaysa xanuunada lagu kala qaado galmada waxaa ka mid ah in aan la wada isticmaalin gondomka iyo wax walba oo la xiriira in looga hortago xanuunada tallaabada kale ee ka hortagaysa xanuunadaasi galmada lagu kala qaado waxaa ka mid ah in aad mar walba aad xirato dhar gaar ahaan dharka suufka ka samaysan dharka ka samaysan suufka ama kuwa aadka u jilcan ee dharka laga hoos gashto ayaa waxa ay tahay faa'iido kale oo ka hortagaysa xanuunadaasi galmada lagu kala qaado sidoo kale ka fogow in aad dharka aad isku dhejiso ama dhar ciriiri ah aad xirato haddaba waxa aad u baahan tahay in aad dhaqtar la kulanto haddii xanuunadaasi galmada lagu kala qaado ay kugu dhaceen islamarkaasina aad isku aragto xanuun iyo gubasho marka aad kaadinayso haddii sidoo kale aad isku aragto in kaadida ay ku dhibayso waxa aad u baahan tahay in aad degdeg dhaqtar aad ula xiriirto sidoo kale haddii kaadidaada ay qabow tahay islamarkaasina ay ur aad u daran ay leedahay waxa aad u baahan tahay in aad dhaqtar la kulanto haddii kaadidaada ay dhiig la socoto waxaad u baahan tahay in aad degdeg aad dhaqtarka aad ula kulanto sidoo kale haddii aad xanuun ka dareemayso qaybta hoose ee caloosha islamarkaasina kaadi ay ku hayso waxaad u baahan tahay in aad degdeg aad dhaqtar ula xiriirto sidoo kale haddii aad leedahay kelyo xanuun waxaa jiri kara in infekshanka kelyaha uu kugu dhacay taas oo saameyn karta nidaamka ama habdhiskaaga kaadi mareenka sidoo kale haddii aad leedahay qandho qarqaryo labolabo iyo matag iyo weliba in dhabar xanuun uu jiro waxaad u baahan tahay in aad degdeg aad dhakhtarkaaga aad ula kulanto maxaa yeelay xaaladahaasi waxay noqon karaan kuwa aad uga sii dara xanuunadan lagu kala qaado galmada ayaa aad u fara badan waxaana ka mid ah jabtada infekshanka iyo xanuunka kale ee HIV-ga ama AIDS-ka loo yaqaano daawad yar waxaan filayaa in aad fakar fiican aad ka haysataan mowduucii aan maanta ka soo hadlaynay oo muhiim u ahaa arday badan oo ku xiran jarnaalkeena caafimaad
fadlan hadii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dhe share garee isla markaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.